dalka Soomaaliya madaxweynayaasha dowladaha deriska nala ah iyo ra'iisul wasaarayaasha gudoomiyaha baarlamaanka labada aqal gudoomiyaasha baarlamaanka labada aqal ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ra'iisul wasaarayaashii hore madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka banaadir diblomaasiyiinta ka socda beesha caalamka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadan waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaa mahad leh allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabadda caalimasaarka madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya walaalkay mudane xasan sheekh maxamuud madaxweyne waxaan ku leeyahay hambalyo hambalyaan ku leeyahay waana wax aanu ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay ayna noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay waa guul ummadda soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto waxaan ognahay in dowlado institution-kooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya waa guul soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud waa guul sumcaddeenna dowladnimo waa guul ummadda soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh qof walba oo talada dalka qabtana waqti ayuu leeyahay laakiin waxaan ka barannay qorisku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno aanu ku horumarinayno waxaa tusaale ah markaan dib u milicsanno qorisku dhiibka aan sheegay ee dowladihii kala dambeeyey waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyeen heer wanaagsan oo hore looga sii ambaqaadi karo iyadoo ay jirtay duruufo aad iyo aad u adag oo ah dhaqaale iyo amniba waxaan u mahadcelinayaa dowladaha nagu garab siiyey dowlad dhiskeenna sida dowladaha ay ciidamadoodu ay qayb ka yihiin admis horena loogu yaqaanay amisom marna ma ilaawi doonno ciidamada amisom ama admis ee naftooda u huray xubnahooda qaaliga ah ku waayey difaaca dalkan waxaan u mahadcelinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada noo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto waxaa kaloo mahad iska leh shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo taageero buuxda siiya dowlad kasta oo timaada muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna oo weliba aan ugu duceyno inuu Ilaahay u fudeeyo waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahadcelino ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda Allah u naxariisto inta naftooda ku waayday difaaca dalkooda madaxweyne waa ku garab taagannahay waana kula shaqaynaynaa wixii tala aad na weydiistana diyaar ayaan kula nahay maxaa yeelay waxaan aaminsanahay wax kastoo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda soomaaliyeed u hari doona adigana legacy ku noqon doonta ugu dambayn ummadda soomaaliyeed waxaan mar kale aan ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowlad cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto
Somali hanolato. Wa mahsatihin. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan raba inaan u yeero madaxweyne Sheikh Sharif inuu soo joon garayo. Waan mahadcelinayaa madaxweynihii hore madaxweyne Farmaajo.